bmn ne kusoo dhawaada walaalyaal ytubekn oad ka barnaysaan luqada nliska waxaa halka kan idinkala socodsiina anigaoo atj osman bd maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii sideetan iyo afaraad ee barashada luqadda engilishka gaar ahaanna waxaan ku qaadanaynaa casharkeenii labaad ee blitical sentences ee jumlooyinka siyaasadeed kahor inta aanan uguda gelin cashirkeenii labaad ee political sentenceska waxaan rabaa inaan sameeyo xoogaa sixid ah oo ah casharkeenii koowaad ee political sentenceska waxaan ku qaadanay ejumlada saddexaad the mada wo sentency to death ayaan ku qaadanay laakiin jumladaas waxaa laga rabaa in meesha maada ah waxaad ku dareysaan e r oo waxaad ka dhigeysaan the madra markii e r lagu daro madra ayaa la dhahaa gacanku dhiiglaha marka mada taas waxay noqoneysaa dilitaan waa ficil ahaanay noqoneysaa oo dilitaanka ah ama nown oo ah kilin oo kale ayay noqoneysaa laakiin meeshaas the mada ah e r ku dara fadlan oo waxaad leedihiin the madr the madra was sntency to death gacanku dhiglihii waxaa lagu xukumay dil eintaashadaan kaga gudbo maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii labaad ee political sentences jumlooyinka siyaasadeed marka cashirkan waa inoo muhiim intaan e, e, u gudbin jumlooyinka waxaan rabaa inaan barano ereyada okay ereyada ugu horey waxaan baranaynaa m madr madra, ama madr waxaa eh, la yiraahdaa gacanku-dhiigle madurer waa gacanku dhiigle ama madura madra ama madrr waa gacanku-dhiigle kelmadan kale scape scape waa kabaxsasho scape waa kabaxsasho scape waa kabaxsasho risan waa xabsi risan waa xabsi waxaa kalentoo qaadananaa ereyga ah conferene conference, conference waa shir conrenewaa shir confrence waa shir waxaan qaadaneynaa erey sarbeeb ah oo is wata ereygana waxaa la yiraahdaa go ap insmok go ap insmok waa hal bacaad lagu lisay af soomaali ahaan go ap insmok waa hal bacaad lagu lisay ee waa wax maalaayacni ama burbur ku dhammaaday oo aan toosneyn marka go nmok waa hal bacaad lagu lisay marka ficilkiisa baasti ahaanna wuxuu noqonayaa went nmo wxuu ahaa halbacaad lagu lisay ay noqony ralqaadwaa waxaweyaan waa nabad eray ku dhawaaqaa jiro oo ah peac laakin qoraaly u kala duwanyiin ra alea waa gbal gbal pec nabad peac gobal waa isku dhabaaq laakiin qoraalka sidaad u jeedaan way ku kala duwan yihiin waxaan kaleentoo qaadanaynaa ereygeena ah acord kelmadda acord waa hashiis accod waa hashiis e, kelmadan kalean qaadanayna waxaweyaa waa agree agree waa ku raacsanaan agree waa ku raacsanaan markaad qof wax isku raacaysaan oo kale agree aan ku raacsanaan ama hashiis waa la dhii karaa ereygan kale qaada waa sitation itation waa xaalad situation xaalad okay country ayaa leedaha waddan country ereygan waa country waddan country ereygan kalentana waa devlopin waa hormar devlopin klmadan kale waxa weyaan waa day ina day out waa iyaduna waa erey ee maldahan waxaa leedahay maalinba maalinta ka dambeysa day in a day out ama waxaad dhihi kartaa oo kale day after day maalinba maalinta ka danbeysa day after day oka ereygeena kale aan qaadanan waxaweyaan waa prime minster prime minister, minister waa raiisul wasaare minster kaligeed waa wasiir minister kaligeed waa wasiir laakiin markii leysku daro priime minister waa ra-iisal wasaare ama wasiirka koowaad priime minister raiisal wasaare kelmadan kale waa stapt down waa iscasilid stapit down waa iscasilid okay intaas waa ereyada waa ila fahamteen haddana waxaan rabaa jumlooyinka inaan aqriyo ila dhageysta ko jumlada koowaad themadra ayaale themadra gacanku dhiiglihii scapet from wuxuu ka baxsaday the brison xabsiga themadra gacanku-dhiiglihii scapet from wuxuu ka baxsaday the prison xabsiga the conference shirkii went ap in smoke wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay the conference shirkii went up insmok وحو نقضي هل بعاد نمبر لابو The conference شركي هل بعاد أو وحبك ما سو نمبر سدح The peace accord هشيسكي was agreed The peace accord, Hachisky, nabadad, was agreed نمبر فور ama number afar the situation xaaladda in our country ee wadankeena is develobing wuu horumarayaa day in a day out maalinba maalinta ka dambeysa amawaxaahigi kartaa the situation xaaladda in our country ee wadankeena is developing way hormareysaa day after day maalinba maalinta ka dambeysa okay nomber shan the prime minister raiisul wasaaruhu stabped down wuu iscasilay the prime minister raiisul wasaaruhu stabpid down wuuiscasilay okay hal mar toosa markaan aqhriyo ila dhagaysta o the mader gacanku dhiiglihii scaped from the prison wuxuu ka baxsaday xabsiga nomber labo the conference shirki the conference shirki went up in smoke wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay nomber seddex the bes accord hashiiskii nabadeed was agreed waa leysku raacay nomber afar the situation xaalada in our country ee wadankeena is developing day ina day out way horumareysaa maalinba maalinta ka dambeysa nomber afar the situation in our country s eloping day ina dayout xaaladda wadankeena way hormareysaa maalinba maalinta ka dambeysa number shan the prime minister stabbid down ra-iisul wasaaruhu wuu is casilay ama raiisul wasaarihii wuu is casilay the rime minister t down intaasaafaamalnsidanawaa gu dhawaaqi kartaan haddii aad isku dayi kartaan o the madra scaped from the prison two the conference wento absmok tee the peaceacor was agreed four the situation in our country is diflobing is diflobing day in a day out five the prime minister stepe down stebed down diflobin caadi ood u dhihi kartaa ama diflobin aa leedahay iida fida ku xigto ma ku dhawaaqaysid diflobing stepe down markaa dhahaysidna